salaadii hore iyo shil ku dhaca waxba ilaahay naguma yeerin. Gaadhigaasoo xamaysan baa soo buday, dadna jingadu soo qaad, taasu ku soo dhuftay markii hore. Anigu tan ku jirana waana dul marayba. Dee ilaahay wuu naga badbaaday, waxbana naguma yeerin. Jingada gudeheeda waa arkaata waa tukanayba, meel waa tukanay. Salaadii subaxba. Gaadhigan oo ah nooca xamuulka qaada loona yaqaano waraada, kuna soconayay xawaare dheereynaya ayaa jiray qaar ka mid ah meheradaha ku teesan laamiga xaafadda Balaasa ee magaalada Burco. Gaadhigan ayaa ka dhex baxay laba sandaqadood kuwaas uu ku dhex jiray ninkii lahaa, waxaana xusid mudan in qofka ka badbaaday shilka naxdinta badan oo ahaa wiil ayaa wakhtigaasi ku jiray salaad subaxa oo uu tukanayay, alena wuu ka badbaadiyey shilka naxdinta badan. Telefishinka C B A oo la kulmay ninkaasi ku jiray salaada isla markaana ka badbaaday shilka ayaa uga waramay siday wax u dhaceen. Salaadii hore ayuu shil ku dhaca, waxba ilaahay naguma yeerin. Gaadhigaasoo xamaysan baa soo buday, dadna jingadu soo qaad, taasu ku soo dhuftay markii hore. Anigu tan ku jirana waana dul marayba. Ilaahay wuu naga badbaaday, waxbana naguma yeerin. Jingada gudeheeda waa arkaata waa tukanayba. Jingada dhex hordow. Meel waa tukanay. Salaadii subaxba. Labadii dambe aan sunnaha tukanayaba gaadhiga ku dhaca. Wax dhibaata ilaahay alxamdulillah rabbil caalamiin, meel kama jabni. Waxbana ma qabo. Dee jugeerin mooyaane waxba ilaahay ma gaarsiin. Maxaa khasaare? Alaab yar alaab burburtay iyo waxaa mooyaane. Waxba kale dee nama gaarin. Bashiloo naga badbaadiyey. Waxaa yimi nin xildhibaanaho la yidhaahdo Badhi. Ninkaasaa qaaday oo qaybta geeyay. Dee wuxuu xidhan yahay. Markaa ma ku diiwaan gashantay alaabtaada intan? Haa, waa ii diiwaan gashantay. Waxaan sugayaa un qoladii un gaadhiga lahayd. Idinku maadaama oo shilkan khatarta lahaa ilaahayna kaa badbaadiyey, waddada ana aad u dhowdahay, ma kugu jirtaa qorshaha inaad waddada aad ka baxdo oo aad bismillaah? Insha Allah waxaan sidii ku dirajo weynay. Qaar ka mid a goob joogayaasha shilkan dhacay ayaa iyaguna uga warbixiyey telefishinka C B A dhacdadaasi. Waa ku dhowey walaalo, waxay u dhaceen waa shil de Soomaaliland hore ugu dhici jiray inta iminkan ka dhacay. Markii salaad subax laga baxay, salaad subax kabacdi ee dadku seesexalaya meeladaa la xixidintii badnayd ayaa gaarigaasi ka soo booday xagga suuqa, xagga Balaasana gaarigaasi uu ku socday. Markaa gaariga inan dhalinyara oo ciyaalaa waday, gaarigaasuu ku beegmay xaabada sida halkaa taagan ee laynaha uu ka dhuftay. Markuu ka dhuftay laami gaadhigu xoog buu soconayay, bireega qoma waayey, wuxuu ka soo bilaabay dukaanka oo cidna dhex urjin. Kabacdi dukaanka qayb buu ka jiray afka hore, qaybta afka hore ka jiray alaabtiiyo wixii dhulku dhagaysa laagadihii, laakiin dukaanku dhex maray macalinka ku jiray dukaankan uu ahaa. Markii aan ku soo yaanay ninkan waxaan oranay inaan waxba qabin, darawalkii baan salu tagaa inay yar buu noqday, wadadaasuu cararay xaggaas ka soo wareegoonaha wuu yimi inankiina waxaa kaxiyey bidhaa kaxiyey qaybtii geeyeyo waanu miiri qabay kayar waanu ladnaa cidna meesha waxa kuma noqon ajal ku dhumaysa ma jiro, laakiin hanti badan baa ku burburtay dukaamada intaasan ku ogaa. Meheradaan garerayay labada meherado nimanka haysta ayaan garerayay, gaar ahaan ninkaasan dee weliba isku wacan adiga dukaan ka weyn haystaan isla u ilaala alaabta yaan alaabta la bilaqaysane. Kani waa daweer, kan imikaan taaganahay maaha dukaan ee waa daweer, laakiin dukaanku waa kaa oo adiga Cali Saciid kan imikaan taaganahay. Ninka tukanayay ee meherada ku jiray ee tukanayay me waa dawaarka, waa dawaarka wey, dawaarku waa dawaar baa sabay. Laakiin subax waxay u dhaceen salaad subax dabadeedii, iyadoo aniga markaa ka tegayo xaafadda qabsay ayaa waxaa lay sheegay in gaadhi jiray meeshii, dabadna waa soo baxay. Dabadna waxaan imi labada dukaan, kaygii iyo kan igu xiga oo dee midna aan waxba ka taagnay. Ninkii halka baanu eegno Yuusufo igu qabsanay, Yuusufna isagoo markaa aan isogeyn laakiin waxyeelo weyn qaba oo juga ayaan ka soo saaray bahalka bahalaha hoostooda, jingadaha hoostooda. Cabaar markaanu haynay uu iska miisay sacaadii buu noqday. Waxaan waxma qabsaa, wixii wax weyn ma qabo, waxooga jugaa mooyaane. Meheradii wax kaloo khasaaro gaari ma jiraan, laakiin wixii alaab taallay aniga kolle khaasatla wixii alaab taallay sallaajadihii maxaan ku lahaa wixii alaab taalloo burbursay waa muuqasa, waad arkaysaan inay alaabtii burburto muuqasa, ay alaabtii wada burburtay. Laakiin wax khasaaro ilaahay nimcay baanu taagnay. Waa dhibaato dhan weyn nama gaadhin. Gaadhigu miyuu ximaaday? Gaadhigu ma ximaaday, ninku khadkii maalay habkii gaadiid loo wadi jiray ayuu kala baxay. Gaadhigu xoog buu soconayay, dhaynaha yar ee gidaarkaa taagan ayuu markii hore xaggiisa qabtay, dabadna uu ka soo dhuftay, dabadna xaggan u soo dhuftay, dabadna labada jingadood baa ilaahay. Yaalle Cabdullaahi Jaamac
CBA TV magaalada Burco.